North Korea ayaa rasaas ku furtay xarun ay ku sugnayeen ilaalada xadka South Korea oo ku taala xuduudka adka loo ilaaliyo kala qaybisa labada dal. Military-ga Seoul ayaa sidaasi sheegay xadii maanta ma jiro wax khasaare ama burbur oo ay rasaastaasi u geysatay dhanka South Korea, laakiin military-ga dalkaasi ayaa jawaab celin rasaasa furay iyagoo digniin baahsan ka diray xadkooda, sida ay sheegay saraakiisha ciidamada South Korea. Ma cadda sababta keentay in North Korea ay rasaas ku furto ciidamada ilaalada xadka South Korea. South Korea ayaa sheegtay inay rasaastu bilaabantay 7:40 ee subaxnimo. North Korea ayaa wax waraan ka soo saarin dhacdadaasi dhowr saacadood kadib. Dhacdadaasi ayaa saraakiisha militariga ee South Korea waxa ay sheegeen inay aaminsan yihiin inay rasaastaasi ay soo rideen askarta North Korea aysan ahayn mid ku talagala. Taliska uu Mareykanku hoggaamiyey ciidamada qaranimada midoobay ee ilaaliya aaga militariga DMS ayaa sheegay inay ka warqabaan dhacdadaasi saaki la soo wariyey. Mareykanka ayaa waxaa ka jooga dalkaasi South Korea askar gaadhaysa 28,000 oo askari. Xamdi Mursal Cabdullaahi, Star TV.